calansida media ugu imaa warar xaqiiqo ku saleysan sirar qarsoon warar degdeg ah fadlan nala joog oo subscribe saar channelkeena hadii aad nagu cusub tahay maasanid ku soo dhawaada warka galabnimada calansida media fadlan hadaan nagu cusub tahay subscribe saar gambeelka furuudda wararkii ugu dambeeyay waa galabnimada khamiis oo qodob xasaasi ah inoo soo socda fadlan nala joog xug xasaasi ah madaxweyne farmaajo qabiilkiisa ayaa waxa ay u aareen saraakiishii bilihii la soo dhaafay lagu dilay deegaano ka tirsan galgaduud ayaa imika shan qofood lagu xasuuqay deegaanadaasi ayagoo u aaraya raggii laga dilay deegaanka xirsilugey oo qiyaastii 7 kilometir u jirta magaalada Balanbale ee gobolka Galgaduud waxaa shalay galab hal goob lagu dilay shan qof oo shacab ah iyadoo laba kalena ay soo gaareen dhaawacyo halis ah dadkaasi oo ku sugnaa hal guri oo ku yaala deegaankaasi waxaa soo weeraray rag hubaysan kuwaas oo rasaas huyay guriga ay ku jireen raggaasi waxaana goobta ku geeriyooday shan nin halka laba kale oo ay soo gaareen dhaawacyo halis ah loola cararay degmada Guraceel magacyada raggaasi la xasuuqay ayaa kala ah kow gaarana cawil samatar labo cabdi xirsi carabka iyo saddex cabdiyare maxamed ow faarax afar cadaawe xirsi lugey shan ibnu cali dheere xirsi cawaale wasiirka warfaafinta galmudug axmed shireef falagle oo falkaasi ka hadlay ayaa sheegay in dhacdadani ay daba joogto tii bishii hore lagu laagay saraakiil ciidanka xoogga dalka islamarkaasina qaraabo la ah madaxweyne farmaajo imankana madaxweyne farmaajo qabiilkiisii ay u aareen shantan qofna sidaa lagu dilay sagaalkii bishii hore ee deseembar ayaa meel aan ka dheereen goobta lagu dilay dadkaani waxaa lagu weeraray saraakiil ka baxday Guraceel oo u socotay Balanbale kuwaas oo laga dilay lix nin waxaana weerarkaasi ka badbaaday saddex kale wasiir falagle oo la hadlaya v o eda ayaa sheegay in ciidamada ammaanka ay ku baxeen goobtii lagu dilay dadkaasi islamarkaasina ay xoogga saarayaan sidii loo soo qaban lahaa raggii geystay falkaasi degmada Balanbale ee gobolka Galguduud waxaa ka taagan dagaal daba dheeraaday kaas oo u dhexeeya beelo asal ahaan ka soo jeedo magaalooyinka Guraceel iyo caabudwa kuwaas oo ay ka soo kala jeedaan saraakiisha la laayay bishii hore iyo kuwa shalay halkaasi lagu laayay dhinaca kale isla galmudug oo ka hadashay weerarkii lagu laayay dadka shacabka ahaa dowlad goboleedka galmudug ayaa si kul uga hadashay weerarkii shanta qofood ee shacabka ahaa ee lagu laayay duleedka magaalada Balanbale ee gobolkaasi war ka soo baxay wasaaradda arrimaha gudaha maamulka galmudug ayaa waxaa loogu tacsiyey dadkii shacabka ahaa ee lagu laayay deegaanka xirsi lugey iyadoo ugu tacsiyeysay eheladii qoyskii ay ka baxeen dadkii halkaasi lagu laayay sidoo kale wasaaradda ayaa sheegtay in ay isku xil saarayso sidii xal loogu gaari lahaa colaad beeleedyada soo laalaabatay waxaana loogu baaqay laamaha amniga galmudug inay gacanta ku soo dhigaan dadkii dhibaatadaasi geystay wasaaraddu waxay xil gooni ah iska saaraysaa sidii loo xakamayn lahaa colaadaha noocan ahi iyo kuwa la midka ahi waxayna laamaha amniga galmudug amraysaa in ay gacanta ku soo dhigaan dadkii dhibkaasi geystay lagana hortago inuu dhib kale ka dhaco deegaanadaasi dhinaca kale cumar finish oo lagu wareejiyey shaqo ay hore u haysay wasiir fawsiyo oo ah caafimaadka guddoomiyaha gobolka banaadir ahna duqa magaalada muqdisho ayaa kulan la qaatay wasiirka caafimaadka fawsiya abuukar nuur iyo xubno ka tirsan wasaaradda caafimaadka soomaaliya kulankani ayaa waxaa diiradda lagu saaray sidii gobolka banaadir loogu soo wareejin lahaa gacan ku haynta maamulka caafimaadka kaasi oo ay hadda gacanta ku haysay wasiir fawsiya ujeedka kulankani oo ahaa sidii loo dedejin lahaa adeegyada caafimaadka iyo daryeelka bulshada oo ay bixiso wasaaradda caafimaadka xukuumadda soomaaliya ayaa waxay dhiseen guddi laba geesood ahi guddiga cusub ee wasaaradda caafimaadka iyo gobolka banaadir ay wada dhiseen ayaa waxay ka wada shaqayn doonaan sidii gobolka banaadir loogu soo wareejin lahaa maamulidda xarumaha caafimaadka ee ku yaala gobolka banaadir wasiir fawsiya oo kulankaasi ka hadashay ayaa sheegtay in guddiyada labada dhinac ay xoogga saari doonaan sidii bishan gudaheeda xarumaha caafimaadka ugu wareejin lahaayeen maamulka gobolka banaadir oo uu horkacayo cumar finish sidoo kale guddoomiye finish oo ka hadlay kulankaasi ayaa isaguna sheegay in qorshahani ay kula wareegayaan caafimaadka uu wax badan ka bedeli doono tayada caafimaadka ee gobolka waxa uu carabka ku adkeeyey in maamulka gobolka banaadir uu isbeddel wax ku ool ahi ka samayn doono caafimaadka dalka oo wajahayo xaalado kala duwan maamulka gobolka banaadir iyo wasaaradda caafimaadka soomaaliya ayaa dhammaadka bishaani wada saxiixan doona heshiiskaani loogu wareejinayo gobolka maamulka xarumaha caafimaadka fadlan dib u daa wararkeenii hore ee calansida media
xog xasaasi ah madaxweyne farmaajo ma kala jecla haddii muqdisho lagu dagaalamo iyo haddii ay burburto isla markaasina xog xasaasi ayaa la soo gudbiyey saraakiil asiga la kulmay isla markaasina sheegay in xaaladda la dejiyo maadaama magaalada muqdisho aysan u baahnayn in lagu dagaalamo ila wareegyo ku sugan madaxtooyada soomaaliya ayaa warbaahinta qaar xog culus siiyey kadib markii shir ay qabsadeen kooxda madaxweyne farmaajo la taliso iyo qaar ka mid ah saraakiisha ciidamada xoogga dalka xildhibaano ku beel ahay madaxweyne farmaajo ayaa walwal soo jeediyey ayagoo tusaalaynaya xaaladda uu dalka ku sugan yahay gaar ahaan muqdisho kadib markii albaab kasta oo wadahadal ahi ay soo xirmeen wakhtigii doorashadana ay soo gabagabowday islamarkaasina madaxweyne farmaajo maalmo qura u dhiman tahay madaxweyne farmaajo ayaa si jeesjees ahi u dhahay maxaa iga gadhiish ahi haddii muqdisho dagaalo ka dhacaan ma aabbahay baa ku buka hadalkaasi ayaa waxaa ka naxay intii mas-uul ahayd oo agtiisa fadhiistay islamarkaasina cabaar aamusna oo la yaabanaa hadalka ka soo yeeray madaxweyne farmaajo islamarkaasina waxaa uula jeedaa haddii ciidamada hawiye ay dagaal soo qaadaan shacabka hawiye oo keliyah ayaa degan magaalada muqdisho islamarkaasina shacabkooda ayay dhibaataynayaan aniga aqalkan cad ayaan ku jiraa mid ka mid ahi jeneraal oo magaciisa la qariyey ayaa madaxweynaha weydiiyey mudana madaxweyne maata ayaa magaalada muqdisho naga joogto dagaal sokeeya haddii uu dhacana dadkeena khasaaro way soo gaarayaan ee maxaa qorsho ah oo nafaraysa oo waan hortagno islamarkaasine oo wax walba aan ku samayn karno madaxweyne farmaajo ayaa yidhi nimankan hawiye xukun ayay rabaan uma jeedaan dagaal sokeeya haddii dagaal dhacana meelaha u calaamadaysan waa naqaanaa khasaaraha dadkooda ayuu ku kooban yahay anigana waxaa caasimadda si ku meel gaar ahi u rarayaa magaalada baydhabo arrintaasna waan iska fahannay madaxweynaha koonfur galbeed cabdicasiis lafta gareen si kastaba ha ahaatee waxa uu ula jeedaa musharaxiinta mucaaradka haddii ay dagaal soo qaadaan waxa magaalada 99% degan waa dadka hawiye islamarkaasina ayaga oo keliya ayaa ku guryo beelayo ku hanti beelayo waxa uu yidhi sidoo kale 8 Febraayo haddii la gaaro ma dhiibaya kursiga ilaan beesha uga fadhiisiyo kursiga madaxweynaha Jubbaland oo aan gacanteena soo gelino islamarkaasina uu ula jeedo inuu u halgamayo kursiga Axmed Madoobe uu ku fadhiyo islamarkaasina uu doonayo inuu ku fadhiisiyo nin mareexaan ahi waa nasiib darro weyn oo ku soo korortay guud ahaan shacabka Soomaaliyeed haddii madaxweynaha uu qabyaalad ka buuxdo uu dhiigga shacabka kala fadhiilayo kursiga xafiiska madaxweynaha ugu adeegsanayo dano qabiil asiga u gooni ahay si kastaba ha ahaatee dad badan ayaa qaba in madaxweyne farmaajo lagu sirmay islamarkaasina ay ka buuxdo cadiifad qabiil arrintani ayaa iminka waxay fadeexad xooggan ku noqonaysaa filo Soomaaliya dhinaca kale lafta gareen oo ku fashilmay dalab uu hor dhigay Axmed Madoobe iyo Dani madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis lafta gareen ayaa xiriir dhanka telefoonka ahi la sameeyey madaxweyneyaasha Puntland iyo Jubbaland oo si weyn uga soo horjeedo hannaanka doorashooyinka lafta gareen oo ku laabta magaalada Baydhabo ayaa bilaabay dhexdhexaadin dhinacyada isku khilaafsan doorashooyinka middaasi oo uu horay ugu fashilmay madaxweynaha galmudugu qoorqoor sida ay ila xog ogaalahay u xaqiijiyeen warbaahinta qaar madaxweynaha Koonfur Galbeed ayaa Saciid Dani iyo Axmed Madoobe ka dalbaday inay soo magacaabaan guddiyada doorashooyinka heer dowlad goboleed kadibna laga wada hadlo xal u helista khilaafka doorashooyinka Saciid Dani Axmed Madoobe ayaa durbaba diiday dalab uu lafta gareen u soo gudbiyey oo ahaa inay marka hore soo magacaabaan guddiyada doorashada kadib la galo xalka khilaafka kala dhexeeya dowladda dhexe madaxweyneyaasha Jubbaland iyo Puntland ayaa si cad ugu sheegay lafta gareen in aysan soo magacaabin guddiyada doorashooyinka ilaa xal laga gaaro muranka doorashooyinka sidoo kalena ay dowladda Soomaaliya ciidamadeeda kala soo baxda gobolka Gedo waxaa xusid mudan in dalabka uu lafta gareen u gudbiyey labada madaxweyne uu horay madaxweyne Dani uga diiday ra-iisul wasaare Roble xilli uu socdaal ku tagay magaalada Garway caasimadda maamulka Puntland islamarkaasina gabagabadiisii habeen casho sharaf lagu martiqaaday uu diiday ra-iisul wasaare Roble waan waanta lafta gareen oo timid markii meesha ka baxday madaxweynaha galmudug Axmed Qoorqoor ayaa u muuqata mid aan natiijo ka soo bixi doonin iyadoo ku bilaabatay qodobo hore loogu fashilmay muranka la xiriira arrimaha doorashooyinka Soomaaliya ayaa weli taagan waxaana dhowr jeer fashilmay isku dayo la doonayo in lagu xaliyo waxaana xubnaha midowga musharaxiinta iyo madaxweyneyaasha Puntland iyo Jubbaland ay si cad uga soo horjeedaan guddiga doorashooyinka dadban oo ay sheegeen inay ku jiraan xubno ka tirsan NISA iyo shaqaalaha dowladda Soomaaliya calan sida media ugu imaa warar xaqiiqa ku saleysan sirar qarsoon warar degdeg ah fadlan nala joog oo subscribe saar channelkeena haddii aad nagu cusub tahay mahadsanid